geesta kale mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo shir jir ah ku qabtay xafiiska dowladda hoose ayaa digniinka soo saaray dhagxaanta hor yaalla guryaha oo ciriiri geliyay wadooyinka sida ay sheegeen isla markaana mas'uuliyiintani dowladda hoose oo harkacayeen gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo xildhibaankeysa Cabdi Raage ayaa si isku mid ah u iftiimiyay in dowladda hoose ee degmada Burco ay ka go'an tahay muujinta bilicda guud ee degmada ogtiro wadooyinkii magaalada boqolkiiba konton way xiray waxa xiray waa dhagax iyo ninku intuu guriga dhisay inuu dhagaxiisiina ishor dhigo lixdaa bilood aanu halkan joognay maamulka iyaga cusubi talada iyo waxa qudheena la weydiinayay nagala hadlayeen waxay ahayd goormaa wadooyinkii dhagax laga gurayo la banaynaya waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala aan uga mahad celinaynaa waqtigeedii diyaargarow baanu lixdaa bilood ba ku jirnay waxaan uhub aruursanaynay macdaadkii iyo wixii aan waxan ku qabanay waxaan leenahay nasiib wanaag laga bilaabo 25-ka bisha ciddii loogu yimaado dhagax hortiisa taala oo gurigiisa hor yaalla waxaan u aqoonsanaynaa inuu ka maarmay waa Cabdisaaq Faar Cabdillaahi telefishka qaranka jamhuuriyadda Somaliland Burco.